garoonka stadium muqdisho ee degmada warta nabada waxa uu xiliyadii bariismaadkii ka mid ahaa garoomada ugu caasirsan ee ugu weyn qaaradda afrika hase ahaatee dhowr iyo labaatankii sano ee dalka uu burbursanaa ayaa uu hakad galay ciyaarihii kala duwanaa ee garoonkan lagu qaban jiray waxaana ay dowladda federaalka soomaaliya ay xoogga saaraysaa in sanadkan garoonka caalamiga ee stadium muqdisho lagu qabto tartanka dowlad goboleedyada dalka kaasi oo sanadkan yeelan doona xiise ka duwan kuwii sanadihii lasoo dhaafay siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahim cumar mahadalla ibraahim dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir basme camir jakiti ayaa maanta soo kormeeray garoonka stadium muqdisho oo ay ka socoto dib u habeen iyo dib u dhis loogu diyaar garoobaya in garoonkan lagu qabto tartanka dowlad goboleedyada dalka kormeerkani ayaa siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxay ku sameeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonkani taasi oo ay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir ay ku sameynayaan dib u dhis loogu diyaarinayo garoonkani kormeerka ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir basme camir jakiti waxay nagu tahay wax weyn oo qiimo badan annaga iyo dhammaanteenana mas-uuliyiinta oo u horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo laiz wasaaraha xukuumadda ay ballanqaadeen garoonkan inuu noqdo sidiisii barisamaadkii uu ahaan jiray soddonka sano hadda lasoo dhaafay ka hor siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo ballanqaadkii madaxweynaha laiz wasaaraha waad u jeeddaan in la fuliyey waad u jeeddaa hay-addaniise aadaan ugu mahadcelinaynaa iyadana sida qiimaha leh sharafta leh ayd ugu qayb qaadatay dib u dhiskan isbartiibada siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahim cumar mahadalla ibraahim dheere waxa uu tilmaamay in garoonkani la dhisay 1978 iyadoo dhismeeda hirgelisay dowladda shiinaha waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir ay ka go-an tahay sidii garoonkan loogu soo celin lahaa sidii uu ahaa barismaadkii runti waa garoon taariikh fog leh ilaa iyo 1978 oo ay dhiseen dowladda shiinaha waxaa kale oo garoonkan uu marti gelin jiray cayaaro caalami ah sidii cayaaraha bariga iyo bartamaha afrika cayaaraha horyaalka qaranka oo loogu magac daray koobkii ugu horreeyey halyeeyagii soomaaliyeed mudane marxuun jeneraal daa-uud waxaa kaloo aan la iloobi karin garoonkan inuu marti gelin jiray cayaarihii gobollada runtii xiise gaara lahaa xamarna ay ahayd hooyadii macnaha soomaaliyeed oo mar walba oo ay soo saari jireen cayaartii waxtar leh u leh macnaha qaranka soomaaliyeed oo wadamo caalami ah oo sidii afrika iyo arab leag runtii ay ka keeneen gulal waaweyn taasina waxaa keentay soomaalida inay yihiin dad aada u jecel cayaaraha runtii gobolka banaadir wuxuu yahay diyaar inuu caawiyo dhiirigeliyo mar walba cayaaraha dhalinta soo kaceysa in la siiyo janis ay macnaha ku cayaaraan ilaa iyo heer qaran ay gaaraan hadda sida aada la socotaan waxaa maqan kooxda minshibiyo waxay jiraan waddanka sirsibaar runtii sarigii kuwaadna waxay kasoo yeeneen guul waxaan rajeynaynaa maalmahan inay yimaadaan iyagoo soo qaaday koobka insha allahu garoonkani waa garoon runtii muhiim ah ku yaallo caasimadda soomaaliya burbur badan baa soo gaaray hadda laakiin waxaa arkaysaa in 60% uu dhisan yahay oo kaabayaashii loogu talagalay ay leeyihiin gobolka banaadirna wuxuu rabaa inuu siiyo oo horumariyo waxyaalaha yaryarka oo loo baahan yahayna u dhammaystiro runtii haddii aad aragtaan cayaaro la cayaarayo waxay astaan u tahay nabadda dhanka kale siyaahayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahim cumar mahadalla ibraahim dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha ama dayactirka lagu sameynaya waddada isku xirta isgoyska calakimin iyo isgoyska efkaxlane waddadaasi oo hormarta garoonka stadium muqdisho waxaana uu maamul gobolka banaadir ugu talagalay dayactirka waddadaasi in lagu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada sidoo kale siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa booqday xaafadda baar ayaan halkaasi uu kula kulmay dhallinyarada iyo odayaasha xaafadda baar ayaan waxaana uu ka xog wareystay xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta xaafaddaasi isagoo ku dhiirigeliyay inay ka qayb qaataan bulshada nabadgelyada iyo horumarka ka socda caasimadda iyagoo dhan kale bulshadii uu la kulmay siyaahayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ay ballan qaadeen inay garab istaagayaan maamul gobolka banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda nuur siciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho